daawadayaal waxaa ku suganahay degmada xamar jajab runtii waxaan haynaa guri beec ah oo waxaa waaye hal boos ayaa loo iibinayaa way isku dhegan tahay waa mataano guriga wadadan ayuu saaran yahay seedkan ayuu guriga saaran yahay manaha seedkan saa ujeedin dabaqyo iyo dhismayaala ka soo xitaa dabaq kale laga dhisoya ujeedin filooyin iyo casriya ka dhisan saa ujeedin marka guriga wuxuu ku yaalaa seedkan haddaan guriga ku tagayaa runtii waa hal boos waaye marka booskii wuxuu ka kooban yahay nus iyo nus nus waxaa ka kooban yahay saddex qol musqushiisa iyo jikadiisa halka nuska kalena maxaa la dhahaa uu ka kooban yahay isna saddex qol iyo musqushiisa iyo jikadiisa iyo deerkiisa marka guriga ayaan hadda sii galayaa daawadaha sidaa ujeedin gurigii ayaa hadda imaanay guriga waa kanaa wuxuu ka kooban yahay halkaanuu ka bilaabanaa kani waa nus waaye iridan waa nus halka nus kalena uu yahay iridan kale marka waa laba guri wuxuu ka kooban yahay laba qeyb qeybta koowaad ayaa hadda galaya waxaa waaye waa kow laba saddex qol ayuu ka kooban yahay kushiinkiisa jikadiisa iyo deer yar oo dadka ay ku nastaan marka waa bee waana fursad khaali ah in aad iibsato hal boos oo laba kuu ah dadka dibadda jooga aaday noo soo wici jireen xastoo guri iiba sheeg meel aad u qurxoon sheeg saa ujeeda villada saan u qurxoon waaye waa laba qeybay ka kooban tahay qeyb waatana qeybna waatana marka qeybtan waxay ka kooban tahay saddex qol qeybtaanaan galaynaa hadda waa isku mid waaye isku same class waaye tusaale ahaan qeybtan waxay ka kooban tahay saddex qol qolka koowaad waa kana qolka labaadna waa kaasa qolka saddexaadna waa kaasa jikadii ayaa halkaas ah musqushiina waa taas halkaasi ku xigta halkaas waa deer yar oo lagu nasan kara ama dadka ku imaado si gaara marka tiam durdur media marka inta hal qeyb lee waaye kan waa nus nuska waaye waa kor ilaa hoos ku qabo kan waa nus waaye marka nuska kalena waa aadeynaa ayagana marka isku mid waaye marka waa saddex qol intoo qeyb ah intoo qeyb marka laba famil waa hal meel waa kireysan kartaa hal meelna waxaa waaye waabays kartaa marka fursad khaali waaye waana qiimo aad iyo aad u laalageliya aa lagu iibinayaa oo jaban marka haddaa rtid qeyb waa kireysan kartaa ma fahante qeybna haddaa rtid waa degi kartaa tusaale ahaan waa qeybta xigta ayaan rabaa inaan sii galo daawada qeybtan ayaa ku xigto qeybtaana sidoo kale waaye waa iib waaye villo iib ah oo boos waaye oo u qeybana laba nus u qabsan waayahay waa sii galayaa tusaale ahaan markaa saan u gashid way ka duwan tahay musqushii waa tanaa tan musqushii ayaa tan inta ah qeybtan ah halka qol ayaa halkan ku dhegan qol labaadna waa kaasa halkaas ku yaala qol saddexaad marka waa saddex waaye qolkii koowaad qolkii labaad iyo qolkii saddexaad marka waa saddex qol waaye iyo maxaa la dhahaa deerkii iyo wixiisii oo dhan waaye marka waa bee tiam durdur media dadka yurub jooga dadka america jooga dadka africa jooga dad keliya yurub iyo dibad iyo akhrbaa jooga keliya wax ma iibsadaan waxaa sidoo kale wax iibsada dadka soomaaliyeed ee gudaha dalka jooga waa degmada xamarjab sidaa ujeedin daarihii dhaadheeraa hadda ayuu kaabiga ku hayaa guriga kor haddaan ka qabto isoo fiiri soo soco mukhtaar guriga wuxuu ku yaalaa gurigii waa hadda kan gurigii aan joogo waaye waa gurigii hadda aan iibinaye dhinac kastana aday ka tuso guriga dhinacan waxa ka xiga fiiri dhinacan waxa ka xiga wadadaana ka saaran si fiican u fiiri hadhow saan ma ahayn iyo hadhihin okay dhinacan saana ka saaran sii soco ku aadi waa sii maya kale ku aadi jingadaan waxaana ku aadi dhinacan saanu uga saaran yahay waayahay dhinacan saas uga saaran ilaa korkaas waaye daari dhadheera seedkaas ka saaran ujeedaa seedka asiga uu saaran yahay daari dhadheera saaran guriga taag ayuu saaran yahay sidaa ujeedid micnaha bii galan maaha okay sidoo kale dhinacan soo soco dhinacan guriga dhinacan markaa aadid dhinacan maxaa ka saaran marka dhinacan geeskaana ka saaran minaha afarta dhinac inaad idin tusno si aad ugu qanacid adoo ku qanacsan leh gurigii si aad u iibsato dhinacan maxaa ujeedaa waxaa ka saaran wada waa gurigii waa kanaa ujeedaa
waa mutuleel waaye oo kal ilaab oo kala kacsan ma fahant dhinacaan geed waa laga saaraya marka asxaabta rabta inay wax iibsato inay guri iibsato inay waxaa la dhaha iibsato waxaan ugu baaqaynaa shacabka soomaaliyeed inay iibsan karaan na ka faa'iidaysan karaan fursadaas qaaliga ah maxaa lahaa ciddii fursad u hayso ee ka faa'iidaysayso ha ka faa'iidaysto ayaa dhihi lahaa tiam durdur media ballanteen waxaa waaye waa shaqo ballanteen waxaa waaye in la hormaro ballanteen waxaa waaye ganacsatada soomaaliyeed inay dalkooda maalgashadaan ballanteen waxaa waaye in qof kasta uu boos yeesho guru asi uu leeyahay uu gato taleefanada shaashadda kaaga muuqda ayaad ka soo wici kartaa waa kanaa nuuska koowaad waa kuukan nuskii labaadna waa kuukan nuskan waa kiraysanaysaa daaritid nus kalena waa degaysaa daaritid sida aa rabtid waaye labada nus siduu kuu qanciyo weliba laba dhisaan oo aad iyo aad u qurux badan ayaa loo dhisay aadam asatiin guulaysta dhammaantiin saaxiibiyaan ka maqlay mukhtaar gaduudow lambarada shaashada kaaga muuqda ayaa ka wici kartaan biliis hadduu ku qanciyey afarta dhinac waa lagu tusi guriga dhinacaan wax ka xigo waddadu saaran yahay xamar jabu ku yaalaa laamiga intuu u jiro wax yar uu jira ma fahantay marka dabaqyaas dhaadheer fiiri laamiga waa kaas bartaas u jira kor u fiiri waa kaas marka dabaqyaas dhaadheer waaye fiiri laamiga bartaas ayuu u jiraayaa marka ka faa'iidays wacnayaanaya saaxiibayaal waa maasintiin guulaysta dhammaantiin